dhadhanka macaanka nolosha adduunyadu waxaad heshaa marka aad tagto adiga aqalkaaga. waxaad ku jirtay awal nolol aan danayn fara badan ku siinayn. waxaad ahayd qof aanay ka fikirin cid aan naftiisa ahayn. waxaad ahayd qof ay ka maqan yihiin quruxda adduunka iyo bilicda xayaatada noloshu. maadaama aad nolosha keli ku ahayd, waxaad qaarkeen nolosha fiican ku haystay aqalka aabbahood loo qaban jiray adeegyo ay ka mid ahayd cuntada oo loo kariyo iyo dharka oo loo dhaqo. waaba haddii ay heshee intaas waxaan abaal ugu haynaa hooye macaan iyo walaasheen malabo. hadda waxa aad timid qasriga aqalkaaga, waxaa kuugu diyaara nolol midda ugu qiimaha sarraysa, waxaana joogta adiga xaaskaaga. haddaba waa tuma xaaskaagu. xaaskaaga quruxda badan waa ildoogsiga indhahaaga, waa jannada ifka, waana quruxda guriga, waa adeegaha naftaada, waa raaxada qalbiga, waa macaanka nolosha. ma og tahay xaaskaagu in ay ku siiso mudnaan heerka ugu sarreeya? ma og tahay ninow in aanay xaaskaagu marnaba ka fikirin wax aan ahayn adiga naftaada? waxa ay kacdaa aroortii adiga oo jiifa, waxa ay kuu diyaarisaa qureecda, kadibna kuu kicisaa si aad u cunto. waxa ay kuu diyaarisaa dharka shaqada, waxa ay kuu xidhaa oo kuu labistaa, way ku sii dhunkataa, waxayna kuu sheegtaa in ay ku jeceshahay. waxa aad shaqada tagtaa adoo dheragsan oo faraxsan oo quruxsan. waxay maalin oo dhan ka sii shaqaysaa aqalka oo bilicdiisa dhowrtaa si ay adiga indhahaaga u ilaaliso, raaxada qalbigaaguna xaasil u ahaato mar kasta. waxay kuu sii diyaarisaa qadada, mid si fiican looga fikiray loona diyaariyey. waxa ay kuu diyaarisaa biyaha qubayska ama meedhashada si kulaylka shaqada kaaga hadho. marka ay albaabka kaa furto, waxay kuugu soo dhowaysaa farxad iyo dhoolla caddayn. way ku dhunkataa, waxaanay kaa saartaa dharka kulul ee shaqada, waxaanay kuu dirtaa qolka meedhashada ama qubayska. waxay kuu soo diyaarisaa qadadii macaanayd ee haddii aanay calooshu dhargaynin naftu ku odhanayso maanta oo dhan yaa iska cuna. waad qabowday oo waad dharagtay, kadibna waxaad isku diyaarisay seexad. balse xaaskaagu waxay guda gashay dhaqidda ama meedhista weelka aad wax ku cuntay, meedhista madbaha ay wax ku karisay, sidoo kale meedhista daaradaha aqalka. waxaad soo toostay casarkii adiga oo nastay oo xasilay, xaaskaaguna shaqadii aqalka dhammaysay. waxa ay kuu karisay shaah kadibna kuu keentay. xaaskaaguna shaaha casariyaha si aad u cabto, waxaanay kaa waraysatay waxa aad dareemayso iyo shaqada maanta haddii ay wax ku soo kordheen. waad iska baxday iyadoo kuu sii diyaarisay bixiddaa laftarkeeda. qaarkeen waxay tagaan goobaha lagu nasto ee maqaaxiyaha shaaha si ay ugu soo sheekeeyaan, qaarkeenna shaqo labaad ayay dib u galaan. xaaskaagii qaaliga ahayd waxay dib u gashaa shaqadii aan dhammaadka lahayn, iyada oo kuu sii diyaarisay cashadii caawa aad cuni lahayd. waa mid aynaan sawiran karayn qaab ahaan sida ay u taallo iyo dhadhan ahaanba. waad soo hoyatay caawa, waxaa laguu qaabilay sidii caadada ahayd. waxaad cuntadii diyaarsanayd u cuntay sidii caadada ahayd. markii aad dharagtay eed iskala bixisay, waxaa jirta waxyaabo kale oo aad u baahan tahay weli. laakiin adiga xaaskaagu mar kasta waxay diyaar u tahay in ay daboosho adiga baahidaada. waxa ay kuu soo diyaarisay nafteedii, casuumad ahaan bay kuugu keentay, waxaanay ku tiri hoo xabiibi oo ihoo. waad dharagtay oo raaxaysatay, kadibna waad iska seexatay. xaaskaaga sidaa kuu qadarisa qiimahaas gaarka ah ee aanay qaarkeen u qalmayna ina siisa. ma garanaysaa waxa ay kaa mudan tahay? qaar badan oo inaga mid ah ma garanayaan waxa ay mudan tahay xaasku. waxa ay kaa mudan tahay in aad garatid, garwaaqsatid, una garaabtid waxa ay kuu qabatay. waxa ay kaa mudan tahay in aad farxad siisid sida ay kaaga farxisay, u qiimaysid sida ay kuu qiimaysay, u qadarisid sida ay kuu qadarisay, u garab istaagtid sida ay kuu garab istaagtay, uga qoslisid sida ay kaaga qoslisay, u caawisid sida ay kuu caawisay. ma gudi kartid abaalkeeda xaaskaaga ee keliya dhibta iyo rafaadka ka haysta shaqada guriga. ha ugu darin dhib kale, ka ilaali waxa ay necab tahay ama dhibsanayso. waa talo ku socota ragga. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.